magacaygu waa Nasreen Mohamed Ibrahim waxaan ahay madax wax soo saarka ee radio mustaqbal runtii farxad ayay ii tahay inaan ahay gabar wariye ah sababtoo ah waxaan hayaa shaqooyin muhiim ah bulshada Soomaaliyeed waana sababta aan wariyanimada u doortay intii warbaahinta aan ku jiray sheekooyinkii aan sameeyay ee saameynta lahaa waxaa ka mid ahayd sheeko ku dhacday gabar jaariyad ah oo xabsi u mutaysatay nabis lagu sameeyay oo ahayd inay gabar yar xaday 3 sano oo xabsi ayaa lagu xukumay nasiib darro gabadhii waxay weysay lacagtii ganaaxa oo 3 milyan ahayd una dhigantay $150 waxaan ka diyaariyay article ama qoraal oo aan ku daabacay inta badan ee website-yada ay Soomaalida ugu akhriska badan yihiin waxa ii suurta gashay in dadkii akhristay ay isku soo dardaraan lacag dadyow kale aan saaxiibo lahaana aan ka aruuriyo lacag waxay ka soo baxday xabsiga lacagtii soo hartayna fursado shaqo ayaa loogu abuuray oo aan ugu sameeyay maanta waxay ka mid tahay dadka xorta ee magaalada jooga waana shaqooyinka aan ku gaaray suxufinimada ee maanta sharafta ii ah waxa i dhiirigelinaysa marka aan arko gabar reer miyi ah oo magaalada timaaday codkeeda ka maqlaysa raadiya dareemaysana inay haysato qof u hadla ama qof dumar ah ay ka dhex maqlaysa raadiyaha